السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسور يوتيوب شانل كيجا مقعيقنا السياحة عبدي واي شانل كانا قداوني سوان السياحة دايما مركلة يمو خالكالي فضل داكو عصوبتا يوتيوب شانل كيجا سبسكرايب لايك شير كومنتي كسيدو كالي هاي لوين انا كان بلال كفروتو ما انتو حان سمين انا ديلي ميك اب ميك اب كمالين لها وفضوط سو مركانو بلاواتو مركو رسوني اوين او سمي سلاين سيدو فيديو وركو عرقتن سيدو سوني الله سميو دور مرنو واسو قليي هذا هو حامر سنة يا بريمر بريمر كوي بكا علينا يا نبرها إنه وجه محد هن إفكت كا كرسي ميك أب كا سيدو كلا إنتو محد هن وجود دفاعي هاي تركا at the same time si fudud nu kaaga dhaqmaya marka primer ka marsatid wuxuu sidoo kale ka caawinayaa inuu foundation ka fariisto oo foundation ka qabsado wajiga soo marka primer ka muhiim waaye ina haysatid ama maxadahan crema caadi aad marsan kartid markaas ay haysatid wajiga navy waxyaabo badan crema badan oo la marsada jiro soo aan hadu isticmaala primer ka inta badan marka wakane waxa marsanaya foundation 06 ah zero six kaani kalarkayga waaye ee nambarada wuxuu foundationada waxay ka bilaawdaan yaani oo 06 04 03 05 yaani version iberlex waxyaabahaas aan kan kalarkayga waaye soo marka foundation ka marsanay foundation ka soo saar saaraysa intan ku blend kareynaysa marka ku blend kareysid oo isdhaadid oo wafarista caadi waaye ma kidib waxa marsan doontaa potrada kala iyo banaanahay waxa kala u baahan tahay maalintaas marsanaysid soo marka waxaas ay foundation ka wii igihay dhankan kala marsaneen i kan wax different badan aan imi kala muqdaano soo marka waxaas insha Allah soo marsanaysa foundation kan iska badinin qaladaad gabdhaha mar qaar sameeyaan waxa kamida foundation badan ina marsatid hadhow di kala inta wajiga wax ka badan hada marsid fadhiisiskiisana kugu adkaanay maanta dhan inaa maanta dhan maxay dhahaan ablend garaysid noqonaysaa marka maxay dhahaan marka waa kase oo fadhiisinaynaa soo marka muhiimad waxa waa beauty blenderka waa ka nuucid badan yahay mid waxa uu sameysan sida oconto kalento soo aanay suuf ahaysatid ama beauty blenderka nuucidiisa kala duwan kan maxay dhahaan triangle ka u sameysan waa isticmaali kartaa soo marka waa kase muhiimad waxa waaye برش بحوها بيتبلان رسوف كو فريسينا ينا هاي ستيد سفي عن انا وفريسي ست مركا ميك اب فونديشن كادو كو فريو بحيد هان ميك اب كاكو صح مايا وح عادي يعني نورمال او كانسا لكن هادو فريسي سنين وحن نقول نسا ميل عدان ميل شركا اجا كامو قنايو ميل هكال نوحا كامو قنايو محيد هان فونديشن كا سو كاميرا تادع سيستا قيبتا كروي سجودة سو مرصدي وكاسي waqtiga ugu badan waxa ka qaadanaya suniyaha iyo maxaydaan fadhiisinta make up ee foundation ka soo marka tu xamarsanaya hal color soo waxa waa daily make up mu baahnaa color badan ina isdul saar saartid waxay roo simple ah soo marka waa kaase halkaas color marinal si wax simple ugu ekaado marka daaw shaw aan gabdho qof kasto gabar kasto jecel inay wax barato yani make up ka ciilanka labaduba waxay ku baahan yihiin oo kaliya وعلعليس براتيك بضان إنا إسريلي قلسيت إنا محيدا مالن كستو يعني السميسيت وح عصوب مالن كستو إنا نخشد عصوب سميسيت مالن كستو إنا محيدا هان وحن براتيكيسيت وحا كليه كاقا باهيين وبراتيكو ما هان وحن وحل حفدين هايو وما باهان حفدين إيو حاس وحا كليه وباهيين وكو العلين إيكا عن كوهين سو مركا هذاك عندك كوهيسيت مالن كستو إعلان سارتيت مالن كستو وح سميسيت فوي وجي لستيت ميكاب سميسيت waxaan noqon doontaa makeup artist xina artist gabar kasta noqon karto xina artist aniga aaminsanahay gabar kasta noqon karto makeup artist waxa galu wax waliba wixii ku xiran yihiin qofka siduu waqti u geliyo sida waqti u gelisid maxay dhahaan uu kaga soo baxayaa waxa waqtiga gelisid soo marka waxaan rajaynayaa insha Allah ina waqti badan geli doontiin qof waliba wuxuu jecel yahay waqti ha geliyo ama xina ahaado cilan ha ahaado ama makeup ahaado ama farshaxna ahaado amba inuu qofka waxa dhahaan right waxa uu qoro qoraan noqdo inuu maxaydaa motivation noqdo dhirigeliye yaani waxaan waqti geli bacda waqti kadibna maxaydaan waxa uu arabti waa noqonaysa iyo dulqaad iyo waqti iyo juhdi abayna badan inaa hortada ugu tagtid waxyaabahaas ay u baahan tahay oo kaliya wax kasta oo rabtid waa noqon kartaa soo marka hadda waxaan marsanayaa powder powderka waxa waaye isigana 03 powderkan ka isticmaalaa ma sha Allah tabaraka Allah wakase wax yar oo laga fahmay inuu simple ah
sidoo kale bootarka markaas aan soo qaadto xeer jaf jaf buro xeeraha burishka waxay jaf jaf iska si yaani si aan u soo qaato wajiga u saaraneen waa kaas aniga waxay raa afuufa yaani too much lama ahan marka horna wax badan ma soo qaadanaysid waxay risaa inaa u soo taabatid akasi jafaysa si oona kaaga noqon wajiga dhan wada boor soo marka waa kaase simple maadaama aad dhahan daily makeup ma u baahnid inaa contour isticmaashid sidoo kale uma baahnid banana powder waayo waxa ku filan butterka iyo kastilista foundationka indhaha hoostooda sida ay indhaha usoo baxaano waxaa la rabaa yacni inaa kuulatid inta kuul camal soo indhaha markaasay soo baxayaan wareegooda si qurux badan aa u marsatid indhahana soo baxayaan soo just marka waa kaase indhaha la iska kuulanaya marka ishkalna sidoo kale ku sameyn doonaa waxba eyelashes iyo uma baahni maanta maanta waxaa la marinaa xeeraha maskaaraha ku shalay doonaa kan shalada indhaha maxaa soo marka waa shanlayn doonaa oo keliya iyo intaa oo waxa ka marinay indhaha oo kalar marisid kalar madoob ah ama kalar kalento soo se indhaha usoo baxaan hadda kaasoo mariyay kan kalentana meesha ramuushaad muu baahni waa shanlay doonaa oo keliya maskaaraha ku shanlay doonaa soo marka waa kaasee wuxuu kusoo bixi doonaa makeup fudud waqti badan gelin oo waqtigii waxaa kaaga haray contourka iyo maxay dhahaan banaanaha lagu marinayay kalaradii badanka indhaha la saarayay eyeshadow wax badan la isticmaalayo waxaasa kaa haraayo soo marka waa kaasee dhaqsa dhagdhagdhagaa sii kartaa ani hadda hurdaa kasoo kacay soo wejigayga wax babararsan camal uu egyahay marka waa kaasee makeupa la isku jiiday xaggaa waxaa marinayaa highlighter maxay dhahaan waa kaasee sanka yacni wuxuu inuu different ka ahaado waaye sidoo kale waxaa la marsadaa dhabanada meesha wax quslahay camal inaa iska dhigtid sidee dhabanadaada usoo baxaano ama qanjaha saa u taqaanid waa iska sheekeysanayaa soo marka maxay dhahaan meelahaasaa marinaysaa iyo garka hoostiisa waxyar sajuuta saanka ka tataabanaysaa si dhadhalaalo ku siinaya waxaan galowbina ka helaysaa yacni waa ujeedaa hadda meelaha mariyay dhadhalaala ka dareemaysaa soo marka si oo dhadhalaal ugu soo baxo waxaan daamanka la marinaa sanka garka hoostiisa sidoo kale sijuuta waa kaasi makeupkii sidaas uu nagu soo dhamaarabaa andan waxaan sameyneynaa labiski faruuraha si aan inaan waxyar oo qalin ku marino iyo dhalaaliso soo waxaa simbal loo dhahay daily makeupka wax badan waqti badanna ma kaa qaadanayo just waa kaase daawasho wacan waxaad jeclaystay inaa dhel makeupka idinla wadaago aada iyo aada umahadsantihiin gacmahan waxa waaye cilaan sidaa ciidi loogu saaraayey ya nimaa shaqaysanashaa waa ka xaaraan soo marka gacmaha sidaa u yaalo waxa waaye cilaana maalin iyo habeen lagu saaraayo alxamdulilah ilaah gacmaha ii barakeeyo gacmaha ilaah ii xifdiyo soo maasha allah waa kaase no commenti qaldan ya gacmaha cilaan la isasqib yeelay soo just marka maasha allah kanaafsaan ugu saxanayaa qalinkan kalar waliba uu leeyahay gabdho kalarka hadda anin marsano wayo kana xoogaa ku haystaa maalmahan maybe inay isbedelo soo kana hadda maalmahan ku haystaa saas marka u mariyo intaa dhexda ah waxaa mari doonaa dhalaaliso dhalaalisadana maxaa waaye maxay dhahaan xoogaa dhalaalisooyinka qaar waxaa jira adag iyo qaar oo biyo biyo ah qaar normal ah tan way adag tahay soo alaveeran laga sameeyey meel kastoo kasta oo maxay dhahaan cosmaticsa ka helaysaa way taalaa tan alaveera laga sameeyey soo maasha allah aada u jecelahay marka maxay dhahaan roseta marsanayna inaa qalinkan ku sawiro andan maxay dhahaan aan maxay dhahaan kan isticmaalo dhalaalisadan soo marka waa gabagaba joognaa indhihii lanoo dhiman inaa maxay dhahaan maskaarihii ku shanlayno maskaara waa kani gabdho waxawaaye shanladan uu qada wadato oo lagu shanlaynayo eyelashes ma u baahanaysid ka markaa ku shanlaysid soo indhaha caadi usoo baxaysaa marka waa kaase iska ilaali islamarkii yacni shanlada inay qeybtan kale kaa gaarto aad aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii daawanaysaan fadlan ha iloobi inaad subscribe saarto like iyo commenti waxaa idinkaga tagaya bisanlo.